falanqaynta todobaadka iyo jabuuti iyo qurba joogta todobaadkan barnaamijka waxay noo diyaarinaya wariye Yasiin Riiraash oo ku sugan caasimada Brixiel ee waddanka Belgium falanqaynta todobaadka waxaa marti u ah Yahya Aadan iyo sidoo kale hooyo kamid ah hooyooyinka magaalada Brixiel Shamis Maxamuud Haaji oo ku magac dheer Koos. Falanqaynta maanta waxay noo daadihinayaa wariyaheena Yasiin Riiraash oo ku sugan caasimada Brixiel istiidiyaha laanta afka Soomaaliga RTN. Imikana haynagu wareejiyo istiidiyaha sida tooska ah dhinaca telefoonka uu kula xiriiraya qaybaha si kala duwan ee barnaamijka uu ka samaynayo. Yasiin, may maqashaa? Waan ku maqlaa akhadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegeystayaal kusoo dhawaada afsoomaa qaybta habeenkani caawa oo si toos ah idinka imanaya istiidiyaha ku yaala magaalada Brixiel ee caasimadda waddanka Belgium. Waxaa khadka telefoonka maanta iigu martay ay igu jira orodyahanka caanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikh, magac iyo miisaanba ku leh dhinaca orodada caalamiga, Yaxye Aadan Xoosh oo ku sugan dalka Faransiiska, iyo weliba Shamis Maxamuud Haaji oo ku magac dheer Koos oo iyaga ku sugan caasimadda Brixiel ee waddanka Belgium. Ugu horreyntii waxaan rabaa Yaxye Aadan Xoosh in aan weydiiyo su-aasha ugu horreysa. Yaxye, xaaladda siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waad la socotaa. Maxaa kaga baxay ilaa haatan halganka dadweynaha reer Jabuuti ay ugu jiraan sidii ay u soo ceshan lahaayeen doorashadii dhinaca kuraasta baarlamaanka ee kadibka geela uu maarsaday? Bismillaahi raxmaani raxiim wasalli allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aali wasaxbihi ajmaciin. Walaal, waad mahadsan tahay Yaasiin iyo adiga iyo ninkii Khadiir ee maaragtay ay jooga dalka Sweden. Marka ugu horreeya horta waxaan u salaamayaa dadka dhammaan qurbajoogta iyo dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool ee waddanka inoo gudihiisa ku jira. Haddaa su-aasha uu soo noqdo, waddankeennu maanta siyaasad ahaan xaalad qadhaadh ayaabuu marayaa. Xaaladda qadhaadhna waxa ay soo jirtay wax imanka bilaabi maahan oo waqti dheer bay soo jirtay. Dadweynuhuna Xafiif Gaadhey ayaa unbuu maaratay la hanshagaysanyahay maanta. Laakiin kuraasida maanta la booday si kayra caadi ah looma boobin, si run oo aan weligeen aan la filayn baa loo boobay. Dadkaasina maanta waxay tabanayaan waa wuxuugii marka horeytay dad bukokii wax laga qaato ay ka hadi jireen. Laakiinse waxaa ku noqotay maanta yacnaa dowladda istaliska Ismaaciil Cumar Giile iyo wixii la halmaama wax aan laga hadi waayin bay ku noqoto oo lama filaan ah. Taasi waa tu jadiid ah oo caadi aan ahayn oo dalka maanta kusoo birtweeyeyo. Waa tahay Yaxye, markii aad ku sugnayd dalka Jabuuti, dabcan waxa waqtiyadaasi socday qolqolaha doorashooyinka dhinaca kuraasta baarlamaanka. Sidee bay ahayd shucuurka dadweynaha reer Jabuuti? Miyay rabeen isbeddel, mise waxa ay ku sii guda jireen in ay u sii codayaan xisbiga UND? Maxaa nagu iftiimin kartaa dad gudaha waqtigaasi ku jiray? Waxa aan ka iftiimin karaa sida runta waxaanu ka qayb galay kampaanigii sida u dhanna meel aanu u raacin dadkii iyagu ku lulsamayey xagga kuraasida ma iyo dhijiyoon xagga iyo senta. Waxaanu u kacnay dhinaca iyo waqooyiga dalka, dhinaca iyo maaragtay ilaa Cali Sabiix iyo xaggaas aanu ka baxnay ilaa Cabdiceel aanu gaadhnay iyo wakiibaan gaadhnay dadweynaha reer Jabuuti siday u dhan yihiin. Maanta waxa ay doonayeen ayna doonayaan ilaa imaka isbeddel oo aan maaragtay geedna loogu soo laami karayn bay rabaan. Waa isbeddel yacnaa la socda horumar, isbeddel la socda cadaalad, isbeddel la socda dhallinyarada, isbeddel la socda culummada iyo wixii diinta la halmaan la socday dadka doonayaan. Waa inaa dadkana la simo ayay leeyihiin. Dadka indhaha koka diregted waxaad oganaysay war dadka kani ma waxay ka soo baxeen yacnaa madadkana madad kalaadis oo dadkii waddanka ku noolaa baa odhanaysaa xadad baa dadkan ka maqnayd ma odhanaysay meelaha qaarkood. Waxaanu samaynayna waqtiga waxa la yidhahda rekan sooda anaa samaynayda anugu waxaan ku shaqalahaa waqtiga dhinaca sekurijiga ayaan ku shaqalahaa iyo dhinka maaragtay ninka loo dhigo dadku maaragtay nidaamka ay u imanayaan iyo qaabka loo qabanqaabiyo abaabulinta ayaan ku shaqalahaa. Waxa ugu horreeyay jamhuuriyadda Jabuuti koka la yidhaahdo meesha xayaablay la dhabaa ayaa ugu horreysay dalka gobollada maaragtay guulka koka laga hadlana Carisil ayaa ugu horreysay. Arrintaasi waxay igu dhalisay yacnaa dadka wax ka maqnaa ay dadku wax doonayaan ay dadku wax diidan yihiin
لما أوران كارو مانتا مانتا كيدو كريو جيبوتي بان نجعل منو أوران كارو عديد هالي رادو وابين إيو حاني جنو حالتو شاريدا واك حي حديق إنك أنا قد بدو الشمس محمود حاجي أكو مقعبير كوف يدو كميدا خوليينيكا ويالك بيرات كأوزيجيرا أسيق دولادة جيبوتي أولد يرجل لهاي ديمقراطية الدبا الشمس خوليينيكا كو وحيك كتاب باتان دور مهمة هل جنكا هذه أي نقطة بين عقوبين ماذا يريد استبدل كإنك بدينا رجوتي أي الربان أن ما حد كل سفين كتاع فرالك بريحة ضمة تريد كدير وكلك على هولي إنك إنسيش الدراء بريحة وجد حسارة أو جرش كان بحق جمال هي النجار بكل ريو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أتوقع رجوع عشان سلام يا بدينا رجوتي نك استعيد جدًا جبوت لقيرا جوغان بلتنقا جوغان الدين كنو كسل جوغان شعب جائعي سنة مرارة آد يا آد سلام الله وحن كنو جسر يا سؤال شعب جائعي بيسن وحن حاجة عزيزين كتبتنا نسيب الله بيت حاري الجرش المراد يا قبض قبض حيطان وصع ربي قبض محليرا حيطان وصع ربي عنا قبض ما ترأنا بمشا كوني كوني أي كوني سي ولا ما دي ما انت قدرت كتبت يا مقور الكرهان لنا قدرت بحث ولا مدى عبد الرحمن بشير جيرين داير احمد صالح اللهم صل على محمد عبد الرحمن قرب احنا قور الكرهان ولا ما دي اني شرفت قوة لنا يا ودرك ما انت قدرت ما قوره قدرت ما هم نماية قدرت ما هم راحة قدرت يا ندات يا حسبيد الرجبوتي وبنبع ما عمل قادة رشدك ما عمل حريف وعمل الحريف كتكفل مرد وضع كل بين كل ما حاد كل بين شغنا اتكينا إلا حراء لما بح استعيان دا وما بح استعيان وعيو سيكلا أيام يقولوا لنا سيكلا لإنو عدادي لماذا كنا الله عداد كفرنا ما أنت أو حبسنا إنو بديني وعطو شرعيقا سيانكا كما بحسن أدوك نحن لا نهاني بك نازلو قويونكو نحك العيلة شعور جارة وأمدك لبقى وغرك عدم بركي إفضل الآن إيه الديرسو إذا قبلنا بقى الدينك كد عيادا النبي يدمه الرينو بل شرعي طالة دعوة إيجيت بل شرعي دعوة إيلي تنزي بل برا دعوة ليبيا بل نايو بدعوة هو يربح الدينك إفضل بل أعملي نحو أعملي بيه أعملي نحو أعملي الديمقراطية دوامنا محرمة من أكيد زي الله جحر الله جبابي أو إيه كذي سبتي أو إيه كذي سبتي أو يدي سبتي أو أبي سبتي كل زي كتع حاسم من ده يدي وما تي كتع عصا أو يدي يعذب يعذبك مين إيش يكرج بتي أو يدي هذا كذا نحن نبني يوم نشوفه نحن ولا نعي ولا نرينا جدا بيتنا ولا نرينا أنت جدا كنت تروح نحن ولا نعي ولا جدا نبي نشوفنا أنت جدا تكون قلنا وصلنا نعي هل جلسين حاجة كورا ولا ما بيجا بشوي كتيرنا وانو يدي عيننا وانو يدي عيننا هاي الشمس هذا واحد كم ترى جوليه كيد جوجا ذلك بدي سجارة ذلك بدي ما نزه نحرير كل دول أما أورك كل دول أو هويه كذلك بنتك عاصمة ذلك بريطان في أب أو أبا بشار بل بنم بحية على جسر دي ما مكتب في بدي ما إشكو بدي في بحرينا مرة واحد مرة واحد ما في لا فرص إنك أقوم بإبلاغك إنك أقوم بي اللهم صل على محمد لا ما غير من تجبيت قاري أبا أبيك داتين في الباري أما لو أداني غير تجبيت بالجيد الهي ونسكورة بغمان إنت أورك ما سيكو جزا أبا نسكورة بغمان ما نسكورة أغنهي اللهم صل على محمد محمد ببرا بلا هذي هذا من الله سعنا إذن كيف الله غمدا نجاب بحمد بطرة كتاقين ينسك التنمية التدين حيث سرطان حيث ركوباً وانو بيسانا التدين يريكينا وانو بلسقنا انتر يبدي بجل وانو بلسقنا وبنكو وحباب استرادين ما انتا حما ورحلو وانفرماتيو ينالو بعض حلو عبدالله ما روحي إذا هاي تاتي بني ملايسي بني نوشيكو ودقاقي بكتنينا ينالو ورشاقينا يكون جدا شوية يكون جدا شوية إلا هاي إذا كي سمحان برينا إنه إثبت الخير قبا عاطمات كتيرة وعروتنا كتير حينا بعد وودن كرينا حملنا دي كده إلى إلى هذين كم حبرنا إلى هذين سكر حق دريتيو
وسخر قضاء مدوكا ليودك انت احدا واتهي الله الربا حدا ان عبدو يعضاء يحيي آدم بحوش ان يحيي اللي حدا ليه يحقق بقرطي امام الكتلس كالجيلي انكو سي شر الى عدالة لكفك وحرحرة مسؤولية بلد المعارك ESN لما دي الدلكة إيه ولين أكمل نوعه إن قار كمية مسؤولين تو جديد أيضا بحان السفرة جاركا إن حال يبدأ بيني داف وقت الله حري ولا صوت في داي إن بدنا هريج بتسؤال بدنا أي إشي دينيا وما حيث أن هذا كتير كديني وبرك ما منسنا أي أفريقيا إسماعيل كده معارك ESN نجام عدد لبت وقت يبي الكامبانيا وحمل لو إسكين كرتا سبب حد كان يسكو إيرمينا إسبا فريق إسبايل من المعارك وطلنا كبورة سأقول الأردن وحل يرى ديمقراطية دا الله سبحانه وتعالى حق فيك كلماتا ديمقراطية دا ومحاي وفك بني آذن كأه الله هو أبورتي مرضى إياه يدي فمنكم مؤمن ومنكم كافر يولي إليه سبحانه وتعالى من إنه إذا قمينا الله هو أبوري أيها رب جديدي ويدي إنك إنك ميدينا الله سبحانه وتعالى هو يالي وديمقراطية دبعة وحق إلهي كتمتي مركعة دل يلي وحال الديني قياسة دلك قولي سبيت جلتان ديني هدل يلي وقرام باكي ديكي دافة لقولي لي مدد كان لعايي سياسة دل ديني سياسة دل إن لقوريه إياه لدوني وحق لقوريه عداكو صور نقضى سياسة دل إسماعيل عمر جيلي وإذن دلاري ببيني كادين لور دورتين كما ديغنو وها اتا هي قف ديجيتيزما او مارتي نولان يا دي جرباتي ماها دوين ودو كو ديغيا بالين هاي وين كو يالي كرانا مركو راه دي لوغو يالينا وا لوغو يالي اما كان هو لوغو ديغي كانتا ماركا لكن سي باي احمد فرحدين حالي قال لوغو خيليو وا نينكا مانتا اي ايشا كو هيان ايو ياي نينكا سيتياسيون جمهوريه جيبوتي كيجي مانتا واخا تابان كاريان بو واخا قبان كاريا الى هاي لو لا قال قال كاريا لكن واني كابا لوران كريا وانا نين اي لوغا عبتان ايو محا كينا انا علومة اللحلو علومة الشالي توروا لجعلا اسماعيل ويتو جيليين عبد الرحمن بخدقود عبد الرحمن بشير يرم ميد الجيلي فايسا ينسكا يلوغا نيكي مارتين يزونا كرتين تنقال دي شامبر دي كونير دي فنها لما يلوغا نخطر بجيدا منو مالي ما كسلا لو جوغو يبقى كاسو مينا وحا اي كلاب سيدان مالي فقاتو عيش كدهين اينا يموب ديغاي ay dhalinyaradu gashay ee loo xiray ee inay meel kale ay ka tagaan u diiday ee iyagu la jeetay dhalinyarada yaana luskiriti wax leeyahay aan balinyo qoon aan bamaaratay dilaanta yaad balo xiray dhalinyarada waxa loo xiray kala dhalinyarada xashay balo xiray waxa loo xiray amaliiba loo xiray waxa soo meedha waxa ay ka dhigantahay dadka waxa la jeetay ee sida uu shaqeeyay ayaaban iska xidhinayo meel buu ku xidheenaa ka dhigay marka dimuqraadiyada xaq ilaahay ka timaaday ka timaaday inuu ugu soo noqdaan leenay dadkano waxa maartay aad u tikanaysan xaq aad u tikanaysan ee maartay aan tiin bi dimuqraadiyada runtii ka timaaday man shaa'a falyu'min wa man shaa'a falyakfur bana lamiyay marka waxaan leenay salaati ay ku dhigeen iyo haystaan dadka sida loo xukumeeyo dhayra aadari dadka lagu dhaqmaa dadba lagu noolaa waxa lagu noolaa oo kala maxay idayay tii aniga amal ku geeraney ina maaratay askartu ay u timaado ayaga oo macawisita ay tiraado sharci sharci baan tiitaa sharcigaagu aw ma ka tiraadina ay ku tiraado waxa qaba amar baan qabanay ku soo dhameeyaan taasi waxay ka dhigan tahay sheekada si geeliyo iyo ilaa almaala umba maaratay arrinkaagu laakiin sheeg waxaan kaga baxayaa maamada tiraada burta yahun lama dugsado waari dhamaan lama dugsado baxayl xoolaha lama dugsado baleedada marka dawladdu wax baxayl xoolaha oo dadkii xoolaha u diiday waana burta yaqno dhukii noo fiicnaay aan wixii maaratay wixiina ku yiri lahayn oo loo diiday marka dawladdu dugsanay ka dhigtay marka waa kan hadda waxa raba in aan u gudbo oo Shamis Maxamed Haaji adiga ku magac dheer koof oo nidi joogta caafimaadka Brussels oo Shamis sidaan ka warqabno Senegal ama odaygaagu waxa uu ka mid yahay xilbi barnada isbaxay sida mucaaradka ESN oo magaciisuna waa Fadxi Maxamed Geele wax salka haddii ay tahay dhinaca xaalad iyo xaljabaad dhinaca odagaaga weli kalesko oo maqulo kacay ama maqulo kulmay walaal umad reeji buti uunbay wax la qabaa wax dheeraada oo kalidii aandaan ku dhaada maanta dee waxay yeesantu qabtay bulshadu la qabaa laakiin iminka ahaan xarig mugani xarig maxay tahayna loo soo aragnay anagu
dabaad waxaan ugu eeyaa ilmiga ku yaal culimada yadu dabaad waana qori kara culimada yada meeshaan soo aragay waan idin ka soo garay nijeel waan soo aragay waxay ka dhigan tahay maanta haddaan eeyayna waxaan u eeyaa jeelkan shalay soo arkay ayaa ku eeyaya oo xaqdarabarada lamaga xiran oo aan justiiska lamaga xiran oo xaqdarabarada lamaga xiran ayaa maanta ku eeyayna waxa xaggaana dhigayna oo bartaan keenayna waa cadaaladdarada waxaan walaal ku eeyaa culimada yaduna في أنا أنا مو فرق عند الاستعشاء أو الله واحد سمعي رضى عند الشجر رضى عند على فرق لو ما بيشان ترى محضرة السمعي نسي لو ما بيشان ترى أنا أبي كم ده عندي كتير لو ما بيشان ترى جرى عيدا بالبلاء وبالدم نسي لو ما بيشان ترى ku asuuma maantara jeerki chooga walaal ku ooyaya jeerka gabadha ay ku ooyaya murga dheeraad ayaa jeerka gabadha ay ku kala yaraa maadaama shabad aad ku sugan tahay guriga caasimadda Brussels oo iyo atayna kamid ah hooyooyinka midu qeyn halganka ugu jira ee farin gaar ah maxaa u diri lahayd qoomiyinka Djibouti ee wararku waxay naga soo gaarayaan gudaha dalka Djibouti waxay sheegayaan in tan isku uu rabo in uu dumar iyo carruur uu ururiyo si ay u soo dhaweeyaan ay ilaahay waxaan taageerayaa waxaan jecelnahay magacyadaha dheele maxaa farin u dir lahayd dumarka iyagu ilaa haatan aan qaybna ku dir inkasta oo dumarku badidoodu mudaharaadiga laga dhex arko jimco walba iyo maalin walba taasi taas mar la soconnaa waanu aad iyo aad farinta soo dhaweeyaan waxa weyneen batiiqa nu aragnay doorashadii kasoo wareegtay 22kii Febraayo tu ka badan baa la arkay xaggee laga keenay xaggee laga soo ururiyay laamaaqay miyaan baa qaaday ENPA ENPA baab baa qaaday baab la yiraahdo ESM baa qaaday xaggee laga keenay dadkaasoo laga soo ururiyay waxaan leenahay haddii lacagii wax tari meesha ku shimid aan garan lahayn laakiin dadku ma daday raacay ESM bay raacay adeeg baa inoo soo baxday halgan baa inoo soo baxay kaabarsiyada berber baa la maray خير ما إلى حين وكذا في الذي أنا بعطيك في الدنيا كل شيء وريتك تك بعدين إلى صباح الشيء وما ملايين ذي الدوار صحيح واحد ربع إلى عمد ذو اليحية آدم حوش اليحية الدوار واحد عتق قبل ذو كمجال مدى احنا نضرب في العاصمة ذو ودى كبنتي مالين ورجلنا هدفكم حاولي هاي مالين تاسي أنا وحاولي هدفكم مركة وقورة يا دكتي أنا لكنا كجوبني إن الله ورجليو دمك دكتك عايشين وقور رمو dadku waxa ay rabaan iyo shucuurtooduna in la siiyo maxay iyaguna kaga qayb gali karaan inta garab jirsanayn wadada isweydiyo leeba dadkana ma adartay loo dhigi gineena wayna meesha timaado su'aal ayuu mid bay u doona waxaanu leenahay inaan si dadkaasi ay deesay balaadhan looga soo qayb galo in ka hor diimaa rafay ilaa fursad la siiyay oo wax lagu maadiyo Alla weey subxaanahu wa ta'ala laakiin se fursadaasina waa fursad qaali ah waa fursad dadkeena ku taageerayno waa fursad iyo senta iyo wixii la halmaala anaku oo maartay kuwa kale walaalayna aan leenahay war gacanto iyo dhig furanta iyo dalku iyo dhig furayay iyo ee qofka ka soo miro ku dhalanay meesha iyo ee ERBB iyo ilbaayi ku xaalada wala soo wada maray laakiin waxa laga raacaa arrimaha ay ka soo kala war wadanka xaaladiisa lagu jiro waa inaad is wargeliso tirada maanta wadanka ugu soo jooga muxuu ku jiraa muxuu ku soo dambeyn doonaa ilmaha muxuu noqon doonaa qofku geed ma meel jooga maanta waa qof bilaa aadana وإن شوديه سيتياسيون غادي نسوق على مركا مركا لا كان يحيى ابي واه اوريدي حن انا او دلك جبوتي ان ديك ولا سوطا وزاره دبلنت سبورت دو هاو شودي يي غوري مسا وا وزاره تيجو لا تولا غلا ان اي كجير جريدو دبلنتي او يغو ان ورقه انه استولن دلك جبوتي او وخ ميلا جيره امبا عيارو امبا فيرانو امبا ان سير عالمي غري ان لدين ان دماء عيارها كلا دوين ee kuma socota ciyaar ahaan marka tiitid dalka Djibouti horta marka ugu horeysa wasaaradda ciyaaraha oo wasaarad ciyaaraha bay noqotay ma aha wasaarad loogu talagalay dhalinyarada iyo wixii la halmaalay ee maareeyay kobcinta dhalinyarada ee tusitaanka dariiqa loo dirayo dhalinyarada iyagu ku dhacdo yaana wax barashadaanta ay ku dhacdo dariiqii loo maray xagga sportiga maanta waa la weeciyay waxa loo weeciyay dhinac siyaasadeed hadii maareeyay dhagax aan isbeed meen hadii la dhigayo waxay wax la oranayaa waxay ka timiday madaxweynaha dalka ayaa maanta arintaas kala ba la oranayaa marka arintaasi iyadu sidii loogu tala gelin lahaa amba laga yeeri lahaa amba laga fari lahaa amba loogu maaratay tafashil lahaa iyada laga ma yeeri go leenahay dhalinyaraduna maanta waxay ku soo sheego waxay ku jirtaa dib weyn ku jirtaa waa dhalinyaro psychological ma xidhan
oo meel ay u baxdan lahayn waxaan la yaab jiray imaanka halkan dalkii joogay ticket baabuur ku mar ku geeyay dhalinyarada kubada ku ciyaarta halka ticket ay maaragtay ay meel dhagax badan ay dhalinyaradu isku timaado ay meel ay uga baxaan caabara waayaan wax laga doonayo waa maxay dhalinyarada markaa waa inay dhalinyaradu dib ugu soo noqoto dawladdi ay la dagaalanto si ay maadaratay dhalinyaradu ay iyaguna isku deefuleen ay raadiyo waxba inoo qaban waayo waxyaalahaas oo nooyay in la celiyo way la isfahamiyo oo dawladdu dadka iska kala tilanto iska kala dirto diina dawayn sameyn weydan markaa waa caburtan caburtan bi markaa waxaan leeyahay wasaaraddu ma aha tii loogu talagalay dhalinyarada inay hado waa tu wax kale loogu talagalan leh gacan kala jirta waa tahay shamis maxamed haddii aan ku soo noqdo odayga ku magacdeer koos shamis ballamad badan ayaa madaxweynaha hooyooyinka gudaha dalka jabuuti ugu ballan qaaday markii haddii noqoto kombaaniga 99kii ururka haddana ENP ballamad badan ayaa hooyooyinka ugu ballan qaadeen ma waxay ahayd ninka hooyooyinka ka dhigto cusanayeen mise maxaa ka rumowday ballamadii dadka dilay ballan qaaday hooyooyinka gudaha dalka jabuuti si looga saaro faqriga iyo amalida haysata dhalinyaradooda walaal guri waa xaqiiq waa sidii la doonayay waa la karaa waddankeena wax badan waa loo soo qabtay wax badan ma uu dhiman yahay wax badan oo maanta lagu eeyayo oo intaa ka ooyaysa wuu dhiman yahay qoyo waxaan leenahay qoyada u faraka qoyo ayaa ku daahan qoyada u faraka qoyo ayaa ku dhashay qoyo ayaa hirdanaysa qoyo ayaa bacad ka wareegaysa qoyo ayaa gabadh ka jirta qoyo ayaa gabadh hor joogta hooyada ka maxfalo leenahay hooyada hadda kadib jabindo ma garanayo meesha ku socoto hooyada way ku dhashay dhoorina waladu ahaa laakiin naxariistu intaa way ka barantaa isagaa walaalo daartan isagaa kitaab u daartay isagaa mas-uul ka ah isagaa ma inta la shaqaysa iyo cid yardaba mas-uuliyaddaas bay saaran tahay walaalo dabar weynbuu leeyahay dabar khayrka buu leeyahay walaal haddii mas-uuliyadda qaadi kari waayo ha soomaaliya ha u qaadan labaatan dowlado jabuuti ugu dhigsan labaatan baarlamaan jabuuti ugu dhigsan oo baarlamaankeedii keliya ahaa ee maanta kasoo qayb galay jabuuti dabar ha u yeelan waayo waa mashaakil waa mashaakil weyn weeyaan taasaa anaga aad iyo aad farbaha waa la baraseysiyaa ninkii badyana waa la qaataa saaska ninka badyo un baa la qaataa marka haddii fardihiisi laga badiyey oo raggoo soo noqdo ayay ahayd uu yidhaahdo wal waa laydinka badiyey ragga shaqada aan u barneeyo dalinyaqon weydin walaal intaa waxaan kaga baxayaa ilaahay xaqa ha garansiiyo mas-uuliyiin baa haysta intaa waa dhay ilaahay xaqa ha garansiiyo su-aal kalaayo halkan ii taala oo ah madaxweyne jeeni intiguu ku sugnaa carmiga ingiriiska waxa uu siiyey waraysi laantaafka soomaaliga b b c da waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu wada hadal uu la geli doono mucaaradka gudaha dalka jabuuti maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne jeeni uu ku dhawaaqay wallaahi horta marka ugu horeeya maaragtay waxa la yidhi nin dahaar mascarkee baa leeyahay habeen buuxarid masmuudaa baa laydhow ka cawrataa marka horta waxay isweydiin la maamili karnaa madaxweynaha dalka baaqa ka soo yeedhay isagu inuu dadka la galayo yuesentamba ka soo horjeedee mucaaradka waa tashi la galayo mar dowlid oo toban cisho lama joogo dadkaasi imanka uu leeyahay warhadal baan la galayaa waxay u qoreen warqad ay ka dawaajinayeen wadahadal iyo dhibka dalku ku jiro si aan uga saari lahayn aan ka tashana laga yidhi wixii lagu soo qorayna waan wada aragnay marka meelaha qaarkood marka anigu horta arrinkaasi ma ayibsani mana aaminsani waxay ila egtahay un arrimihii hore iyo wixii hore ee naga buurday dadka lagu muusayay waxnaan aan naga qabanin unba ila egtahay haddii nabad la doonayo oo nacab uu doonayo maaragtay taliisku hadduu doonayo yacna wanaag iyo dadka wadajirkiisi iyo horow socodki iyo tallaabada la wada qaadayo horta tan condition waa ina horta laga ujeedaayo culimada meesha aniga say ay ilaagtay weeyaan wadahadalkuna wuxuu iman karaa dadka maaragtay wada tacbaya ee wax doonay waxa ay doonayaan in loo fadhiisto war ninka ninka baadiye ee maaragtay aqli gaabka lagu sheego ayaa odhanaya war iga hadli qofku iga hadli ku yidhaahdo war adduunka dido geedka yirid buu kuleeya hadana geedka kokaduuna dib uniki kaa garhenayaa ambaad ka garhenaysaa marka dowladda jabuutiinta ma garan weyni maya xoog bay isticmaalaysaa marka taasinada xoog waxa weeyaan in allaha qawiyu mushadiid ilaahay unba xoognale cid kale xoog ma la leena anaku waa tahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin yaxiye aadan oo shaqo sameeya oo rajahan taana ee dalka jabuuti aad looga yaqaanay
إيه شمس محمد حاجي أريد أنكم جامبر كوس أريد كوسو جن عاصمة بروكسل تجربة كبرجيس أنت في أيام بيستي أنا كوسو جن جبيني سلام قيمتي عليك كان عاوة هي بدوبي هي ورسيبي أنا لم يلا ماي شمس محمد حاجي إيه يحيى آدم حوش وصيت خد كتلفون كتير جري اسمع حقيقة لا أرت أنا مجلة بروكسل قاتل وحنو علينا يا سيدي حقيقة مجلة تقلم عاصمة بلدنا كسيدا